sid wax la isku dilo waay aa ummad islaamka la soo hortagay wajiga la soo taaganta war bare reemagaana iska dhigtido wajiga soo duwad daqoyno ani warata ruuxo way igta arata lama xal karaanayo salaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu laala qaaliga ah waan salaamayaa salaam kadib hadii aad tahay qof cusub nagu soo biir subscribe sar sidoo kale muqaalkan no like kare suumadna u gaaro balanteena waa safarka 100,000 oo subscribe okay sidaad muqaalka sar ku saaragteen ba nin waan ba soo baxay oo leecto sharay xaskiisa baan qaba ciyaal ba iyo saacadey ma baahaya inkastoo ninkaasi xabsi galo taabacato sharay iyo xaskiisa soo hadla markaa ayagoo inkaar ay iyo wali hanjabaad isku daran ninkii isaga ah dabcan dadkan lamaanaha horto maraxaysan oo nabad meesan helin tan imiga gurisadeen nabad meesan helin mar cato sheer la cunsuriyeeyo oo macnaa jareer aad tahay lagu caayo mar gabadhan la caayo oo la dhogro buway haatan waxa ugu sii darsoontayba mid ko dhahayabo ee waxa qaba cato sheer xaaskiisa inkastoo xiraninkii hadaba cato sheer xaaskiisa markoo ka hadlay maxay dhihin hadaba cato sheer iyo wali xaaskiisa bal ninkaasi isaga ah ee waalan ani waan la ku xisaabiye dabcan nin fiyo oo nabad qaba oo meeri qaba saa uma hadlaye falcelintooda bal la daabado bas cili waayeen macnaha maadaama ayaga lagu qaxayo atooshtan atooshne nin rag waa ma fahantay kaama liito horta laan iska ka dhici kara dadaw waxay dhayn laan waxa ku dhaqmoosid wax la isku dilo waay aa ummad islaamka la soo hortagay wajiga la soo taaganta war bare reemagaana iska dhigtido wajiga soo duwad daqoyno kula reemagaana iska dhigtido wajiga soo duwad sax waay kisto wajiga hata ina ummad ka qariseed hadaa meel walba kaa dacweyn ka waran oo lagu soo qabto saacadan see yeelaysa iqaabtaada qaadanaya maba ku dhaafeen anaga marka dulmi cad yeeli meen atoosh waxa naqsiya dulmi cad yeeli meen odo waa kacna jimcaa yeeli albaabka loo soo garaacay wariyaha xaaskaagana qabi jira caruur ee saafur ma cadreem la dis ruuli lay annaga dad muslimaanahay waxaa lagu jiraa bishii shacbaan inaan nagala been abuuro ina social media mar walbo waxyaabo xun xun nagala faafiyo horta waxaa u maleynaa caruurteeda u soo laabato caruur jini miya caruur jini waaba ka yaabe subxaanallah qofta daacadii ka taaganta caruurteeda u soo laabo kulaha waaba xanaaqsan tahabo daacadii ka taac maxaa yeelay bahdilay ku sameeyey gabadhoon la qabo oo ana qabi jira dil loo ma furin dabcan taa micneedu waa way siinaysata waay mar gabadhan dabcan inay saan u hadasho daqan baa ka keenay oo u gafay inta isagoo views iyo wali waa subscribe raadsanay marka ani waxaan leeyahay aan weyn carruurteeda carruurteeda bas baan ka naxay ani marka waalidkiin la xidido aan nin nasab aan ahayn ilaahna akhoonin fiyuus araasanaya walba wax oo iska caadi ma fiyuus ku dhaashad waxaan oo waxaa waaye diinta uga fowsaa qof muslim aan ahayn diinteena uga fowsaa anaga diinta yaa loo gafin walaal ilaahay ka cabsi waa uga gafi bee waa uga gafi dulmi ilaahay raali ma ka ahan ilaahay u toobad keen cabis ilaahay weydiso hafan midda kale adaa walle lamaanaha waa daacad waa daacad waa dad masaakiin ah laakiin waxa kala garalaha miskiinka waxa loo beegsadaa horta mar walba miskiinka uu naxay musibada uu dhacdaa iska sabra kale adaa adiga aaminsan tahay adiga laan dheeray waxaas anaga waxaas ma aaminsanay anaga soomaaliyaanahay in jareer iyo jaleecna ilaaha abuuray mid dadkan dhawo ninka u laabo idig ma ninkii ugu darteen sharmuuto ninka ulaaba isoo dhowsi idig ma ninkii ugu darteen idig dadkii kumaatiga xuso qoraayaan ninkaaga u laabo waxaa jiraan dad kumaad ku dhigliyaal aad fooda ka batay
وعليه مركزة مصلحوي هاي نيكاي ولاو يديك ما إشي سين بلا دخن بلا عشون بلا دين باتي نورتي اسكو حشادة كاكا تكتاني وحي بحاتي إن شاموك لأخات درك لقسي بلقراء آياتين كل جيمبا محانو قسو أفلق عدين يسان روحي إذا بدران وحي عاي ولوطن شاموك أباهنهين انتا لقراعو لقد بيو إذا بيالن هاين كوبا عني إسو عانا يا أنا وحدهين وحك سمين كوبا عطوش سو عانا يا بلا دخن واي والدك كان صعد هاي مصلحة أنا خلنا أسني إذا بتي أسلوب تاكوير إذا بتوح أخلاق أولي ملحن ولا كسبوع كجر غير راعو يوم حال ده يو دم الراعو كجر بدر للسينا أخلن ملحن عطوش إنك سهري سويا بي وعقوا هذا ملح نيك يا كوركين وتاعين كاسوا قوصل هذي إذا ابن ملبرين وعلش كسو عاتما وعلشو خرع بح الخرو ملوافير سنعي سان شرموطو ملو منك إذيك ما إسي سنعني يا كاني يدي لا تا شرموطا تا إسولو أسيب دي لاي واي أصلًا شرموط لوا. قف كي إيه ها قف إيه ده. إديك إيه يا تيم. إيه يا تيم إيه. كان أو إديك المقصود ما كان. ها وعيسو أفلقدين ويا. أوكي guys تنوع كم التوالد السوشيال ميديا كصعد. هذا هو سنة كان خرشاء وحنا قضى عام ربطة وعكودة جيسا كلي لما نسخه هذا جبر توحل هذا نكسر قوة دويل تانو حل هذا قبل أسابة قباب القوة الله ما قاعد هذين عيب وفول حمى وعطقوني متي ودم فيس لكن حمانة يا عيد ماذا كان بهار الجوع ونيكي عبسي وتعال وركا وحنا برا مقال كم قال كسيحي يلو سفر كبقول كنا سبسكرايب دويلان في نوغرسي مع السلامة.